بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أبا مفعصنا إن الله كومو رئيس الوزراء النهر حسن عبد الفارع قضية صومالية سياسة صومالية أذير أبا كريم هذا اللي وقت كذا فكر كذا سياسي شو عداي حالة صومالية أحبه من كوه لو أتذكرت مليبا مليفبا ما حد سكولات الله أمضى يدول دب. بسم الله الرحمن الرحيم قيب ديدو horta balyaynaan dhihin ma dhib baa mise waa dheef adeer qaadku waa dhib ummadda soomaalina dhibaatadu u geystay waxinoo geystay ma jiraani adeer qaadku waa darooga darooga wey bimacna alkalima dowlada badan baa geedakan tijaabiyey oo miiray labadii dhalo oo la miiray hal dhalo oo iskii u dhigantaaba yiraah dadka qaadka cuna reerihii waa kala tageen caruurtii waa la dayacay shilinku nunka ku helo qaad buu ku iibsanayaa adeer dhibaatada uu soomaaliya inoo geystay cid inoo geysatay ma jirto innaga qaar inooma baxo dowladaha dariskaanahay buu baxa iyagana inoo soo dhoofiya shiilinkii lacag adaga oo aynu hello qaadkaynu ku iibsanaa subxaana allah waxaa weeye waxaynu aragnay oo maqalnay maaha waxaynu aragnay oo maqalnay maaha adeer hadda korna waa tir war makhaayadihii baynu xiray dukaamadii baan xiray ma bisha ramadaan oo qaadka maynu joojin waa waxa wax ugu yar oo dad samayn karo haddii si fiican loogu fasiro ummadda iyo dalla iyo dadka iyo kulli waa la wada aqbalaya isagoo aynu kulligiis xirnaa inoo ka fiicnay oo xoogaageena lacagteennii adkayd aynoo baaqato oo dalkeenna aynu wax ugu qabanno haddaysan suurtogelin bisha barakaysan oo ramadaan marag baan kaaga ahay in la xira ayaa fiican in la xira ayaa fiican adaan mudan kaasina allah adigana khayrkaa siiyo jazaak allahu bikhayr maxaa yeelay mar badan maa ku dhegaystay baalka inaad la diriraysi marka waynoo sidaas asalaamu calaykum.